askarta meesha ku dhimatay qaar asaaka taalo u dhiseynaa jira ninkii furaha hayo la dilay yaa maxaa lagu dilay yaa furihii banaanka u tuuray asnax badaa lagu dhejiyey waa dhintay kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay ma u malaynaysaan saaka taalladiisaan dhagax dhiga inaa taallaa loo dhisaa isagoo dhintayyaan dalacsiineynaa isagoo dhintaan dalacsiineynaa taasna waa ogaanaysaa marka ninkaas naftiisu dalka u huray hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa in waqtigiisaa galay in la badbaadiyey micna way iska imaan lahayd laakiin waqtigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladaan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa waa dhagax dhigaynaa maantana waa la dhisaa wararka warbixinada waraysiyada iyo falanqaynta kaab soomaali t v waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada facebook twitter instagram tiktok youtube ama ku soo biir barteenna telegram ee kaab soomaali t v haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa whatsapp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websaitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada soomaali iyo ingiliish labaduba kaab t v waa kaabaha bulshadeenna.